dhibaatada ay la kulmayaan dadka shacabka masaakiinta ku nool magaalada Muqdisho ayaa waayihii ugu dambeeyey aad u soo badanaysa, iyagoo weliba ka cabanaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana laga barakicinayo guryahoodii iyo dhulkii ay muddada badan ku noolaayeen. ganacsato iyo sidoo kaleeto saraakiil ka amar qaata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhibaato xooggan ku haya dadka shacabka ee aan haysanin wax u hadla. Waa dadka masaakiinta ee wax u hadlana aan haysanin, cid looga cabsanayana aan jirin, ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. meeshaan wiilkii aan shareecada islaamka lagu dilin oo odaga Xasan Sheekh oo kalabka oo maaragta oo qashay ayaan ka doonaynaa. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa la sii qaadnaa. ninkii aad ka dishay saaxiib dadka aad ka dhishay waa dadkii koofiyo dhublar magac baxay, aad gobolkaas ku samaysay sharci gaala iyo sharci muslimiinta kuma aadaa dilin. madaxweyne nooma tihin, nacalad baa kugu taalle. kursiga wixii lagugu saaray iyo sidii lagugu dhiirday waa aad taqaanaa. kan annagaan ogeyn oo wax mas-uul oo annaga nabatala aysan ka warqabin in macnaha nin inta xulxuta aad tiraada cariish ku dil, yaa waa taqaanaa dadka iyo daska gashay. Ujeedan hooyooyinkaasi waxay ka cabanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya, waxayna cabashadoodu tahay cadaalad darro lagu sameeyey iyo dhibaato ay kala kulmeen dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. waxay ku hadlayeenna iyadoo dee ka hadal malaho waad maqlayseen, iyadoo maqalaya muuqaala ayaan idiin soo dhigay oo aad daawateen oo aad aragtaan. waayihii ugu dambeeyey dastuurka iyo dhibaatada uu keenay iyo kala taga Soomaaliya iyo wadajirkii Soomaaliya oo waxa weeye dastuurkaasi uu kala tagsiyey Soomaaliya, dastuurkii cusba Xasan Sheekh weeye ayaynu ka hadlaynay. waxaa ka daran inta kale ee ka socota magaalada Muqdisho ee dhibaatada ee loo geysanaya dadka shacabka masaakiinta ee aan haysanin cid u hadasha. hooyooyinkaas ayaa ka mid ah waxa ay ka cabanayaan. anaa idinka dabageynaya qodobkeena koowaad ayaanad kaga bogan doontaan hadduu eebbaydno. qodobkeena labaad, weli ma isweydiisay dilaayadii faraha badnaa ee maxkamadda cadaaladda ama maxkamaddu ay xukuntay sida ninkii xaaskiisa Luul Cabdicasiis gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud ee dulka toogashada lagu xukumay meel uu ku dambeeyey? weli ma isweydiisay, weli ma isweydiisay oo ma og tahay meeshuu ku dambeeyey Taliya Qoslaaye iyo shabakadii la xukumay, qaarkii dilka toogashada lagu xukumay ee Qoslaaye iyo Qooni iyo ee waxa weeye shabakadii dilaaga ahayd ee ummadda Soomaaliyeed baabiisay iyagoo shaati dowla ku baabiinaya oo u adeegsanaya? meelay ku dambeeyeen weli ma isweydiisay? maxaa loo toogan laayahay? maxaa loo aad u arki weydeen qof ka mid a dadkii laamaha cadaaladdu ay dilka toogasha ku xukumeen ayagoo la tooganayo? maxaad u arki weydeen? maxaa haysta? hal arrin bay u xaniban yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya u xaniban yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisay u xaniban yihiin. sababta ay ugu xaniban yihiinna aanaa idinka daba sababta ay u xaniban yihiinna qodobkeena labaad ayaad kaga bogan doontaan hadduu sababta ay u xaniban yihiinna qodobkeena labaad ayaad kaga bogan doontaan hadduu eebbaydmo. soo dhawaada muuqaalka like saara aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. aynu ku bilowna hooyooyinka waad arkayseen, kuwan basana ma ahee warbaahinta Soomaalida hadda sida TV-yadoo kale maalin walba oohinta iyo qaylada dadka masaakiinta ee shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa aad iyo aad u soo badanaysa. cadaalad darray tirsanayaan, dhulkoodii baa lagu dulminayaa, guryahoodii baa lagu dulminayaa, meeshay xaqa u lahaayeen ee deganahayeen baa lagu dulminayaa, waa la barakicinayaa, waxa weeye xoog baa looga qaadanayaa, waa loo xoog sheeganayaa. waxa u xoog sheeganaya waa dad kalsooni ka haysta oo gadaashooda ku og madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tatariyaasha ciidamada waxbaha ka reebine. waa dad kalsooni ka haysta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. dowladdu intay imaato oy dadka u imaato oy raali geliso may ka hadasho? haddaysan la ogeyn oo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud aysan gadaashooda ku ogeyn, muu ka hadlo dalka isaga madaxweyne ka ah? ceeb walbo imaata soo isaga kuma dhacayso, dhib walbo imaada soo isaga looma saarinayo, muu ka hadlo? maxay tahay sababta madaxweynuhu uga hadli waayey? waa wax la isla ogyahay, waa wax lagu eedeynayay xisbiga Damu Jadiid. iyaga naftirkooda way og yihiin inay dhulka boobaan, lacagta ay boobaan, dowladnimo aysan fiirinin, wixii soo dhacaba la kala boobo. waa wax
قف والبا ووقي هايو بناك يالوي ومدى الصوماليات حتى عروبتا يرارك عايو كو شاكي ستو وكسونتا الحزب كان هي والدنيين ميهي وحباي بوابانو لغو شاكيو هراي بانا لا اسكو بارتي لابد كوني يلابيه طبانكي يوحي كد وحاوي حلي وكرسي قابتي مدحوين حاسي شاق محمود باسفي عان لا اسكو بارتي شعب كمقالة مغتشي مركا مساكين تا لباتوين بادان با كرد عيوائيه دنبي لباتوان انت بادان مركي لغار ريابو قف لغا يابو ان لدلميي او اساقون دبي بلاحاين ديل توغشا لغو حكومو او وحاوي ايد انجرين لا اسكا سارو مركي لغار ريابو او ولبه دي تاسنا لامح عدالة دنفتر كودا aynu dusha ay waxa weey eedaas ka saareyna markii laga soo tago waxaaba inta ka daran oo ka sii badan nin konton sano meel u degana 40 sano meel u degana 30 sano meel u degana 20 sano meel u degana masakeena dhisan wayay in nin gacsadaan too imaada cagaf waaroorti dabada ka galiyo macalaaraabtoodi qashinka uu ku daro dawladdu aysan la xisaabtamin aysan la hadlin qofkaasi aan talaabo laga qaadin taasaba ka sii daran oo ceebaba waa ceeb weyn dawladda xasan sheekh maxamuud bay ceeb ku tahay haddii ay muqaalkan uu gaaro waxaan leenahay wardalka idinka madax u ah idinka xukuma midka miskiinka ee waxba iska celin karin ee meel uu dacwoodo haysanin ee dacwad garanaynin ee qof looga cabsanaayo jirin ilaa waxaa jira Soomaali badan oo qof looga cabsanaayo aan jirin waad fahmaysaa marka ina dhaho qof looga cabsanaayo ma jiro kulli inta badan Soomaalidu way fahmaysaa qabiilada waaweyn kaba soo jeeda weeye saraakiilsa sara kuma lahan dawladda xildhibaano sa soo xalli kara kuma lahan wasiirro ma lahan cid looga cabsanaayo ma jiro dhibaato ay keenayaan oo laga baqi karana ma jiro macnaha tiradoodu dhawaato waa tiray yihiin way dadka iyaga marka ee dhibaatada la kulmaya idinka madax u ee bal hoos intaad u fiirisaan dhibaatadan in aad dajin kartaan waxan ceeb ka badane isku day ayaan leenahay dadka ay qusayso idinka muqaalka gaarsiiya insha Allahu ta'ala dhanka kale waxay ummada Soomaaliyeed asbuucyadii ugu dambeeyay isweydiinaysaa maxkamadahan cadaaladu waxun bay xukumayaan dil toogasho dilaagi dil toogasho gubihi dil toogasho ninkii dilaagaha ay wax dilay dadkan dil toogasho lagu wada xukumay xagee aadeen looma soo bandhigin ummada Soomaaliyeed meel lagu tooganayo xagee ka baxeen maxaa la sameeyay ma reerihii ba heshiiyay ma dawladda hoosta ka siibtay maxuu amarka u fulilayahay tusaale dadka aan ka hadlayno ninkii xaaskiisa gubay Luul Cabdi Casiis ilaahay ha u naxariistee Sayid Cali Macalin Daa'uud ummada Soomaaliyeed quluubtooda gilgilay dhacdadii foosh xumayd ee aadka u foosh xumayd muqdisho ka dhacday maxkamaddii waa kay dil toogasho ku xukuntay reerkii wiilkan dhalay Raxfaan bay qaateen oo maxkamad bay saray Raxfaan u qaateen Raxfaankii maxkamadda sare ma aysan geynin Raxfaankii lama geynin lamana qabanin dheydkiisuna wuxuu ahaa soo dambari xaggee ku dambeeyay marka ninka isaga xaggee ku dambeeyay tusaalaha labaad shabakadii dilaaga ahayd ee argagixisada ahayd ee uu hoggaaminayay taliya Qoslaaye raggii dilka toogasho lagu xukumay Qoslaaye iyo Qooni iyo iyadana maxkamaddu dil toogasho ay ku xukuntay maxay u xaniban yihiin maxaa loogu soo bandhig waayay ummada Soomaaliyeed iyagoo la tooganayo ehelkooduna waxay qaateen oo Raxfaan ma jiro oo Raxfaan ma aysan qaadanin maxaa marka dadkaas maxaa tiirka loo istaajin laayahay oo looga samirin laayahay eheladii ee waxa weey marxuumintaas ay ka geeriyodeen ee dhibaatada loo geeyay loo la gaarsiiyay ee victim ka aha maxay waxa weey loo qancin laayahay oo tiirka nimanka loo taagi laayay waa Sayid Cali iyo kooxdan kalaba kuwa badan oo kalena way jiraan oo aad u badan way jiraan sababtu waxa weey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa saxiixiisi laga rabaa qofka la tooganayo ee maxkamadda dastuuriga ay xukunto madaxweyne Xasan baa waxaa laga rabaa inuu saxiixo dastuurka Soomaaliya qoraya madaxweynaha ayaa saxiixa iska leh kuwa maamul goboleedyadana madaxweynaha maamul goboleedkaas baa iska leh marka kuwan waxay u xaniban yihiin saxiixa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay u xaniban yihiin maxay tahay sababtu madaxweynuhu saasiga mas'uuliyadda kama saarno saxiixiisa bas see loo waxa weeye qof laba bilood ku dhawaad waxa weeye xabsiga loogu haynaya miyuusan ehelkan ooynaya danqinaynin miyaysan xaq u lahayn ayaga toogtada maa la dhaho diintooda u banaysa inay toogsadaan waxa iyo ay toogtaan qofkaas oo ay qisaastaan haddii kale madaxweynuhu muu saxiixo oo waddadii dowladnimada ee naankii lagu socday waxa weeye mariyo maxay tahay sababta uu haysto intaasoo dhan dalka waa joogaa xafiiskiisa waa soo galaa safar yar oo meel aadan mooyeen meel kuma maqna dhacdadan waa arkayay
dhulkii waxa weey madaxtooyada agteeday ka dhacday waa wuxuu ogsoon yahay de waxa Muqdisho gudheeda ka dhacay weeye way marka uu madaxweynuhu u saxiixilayay dadkaana waxa weey loo toogan laayo cadaaladda loo marsiin laayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay xogaha sheegayaanba inuu halkaas wax ku sugahayo ag inuu halkaas ku sugayo hoggaansaas sheegay oo qofka mowdoonayo inuu gato laamaha afriga ee tola hadra uu yiraahdo qofkan iska siidaaya in reerkoodu way dhibban yihiin dhibaato ka dhalan doonto weerar bay qaadayaan ama dawladnimada dhaawacayaan ama argagixisay taageerayaan iska siidaaya midkan xabsiga ku sii haya xogaa waa laga qaadan kuwa reerkan u yeera ee waxa way is afahma labadiina ee heshiiya dhig meel kala qaata ee qofka dhintaniina ma soo celinayay qorsho on musuq maasuq ah oo nafta xataa la musuq maasuqayo oo dabeecadba madaxweynaha u noqotay ayay dadkaasi u xanibayeen oo in la toogto ka hortaagan waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka waxaan rabnaa sidii laamaha cadaaladdu ay dul toogasho ugu xukumeen in dadka tiirka la soo joojiyo sida ugu dhaqsiyaha badanna aad saxiixdo waa haddaad rajo ka leedahay dalka kulley la kala tagi kulley la kala tagi inta wada joogtaada doonaysa inay wada joogaan dadkaas dilaaga ee gacan ku dhiglayaasha ee waxa weeye waxooda maragma doonta ay tahay ee maxkamadaha ay soo xukumeen dil toogasho lagu soo xukumay saxiixada basa u xaniban madaxweyne fasax baan ku leenahay dadka fasax waxaad waxa weeye lacag raadisa ma laha toosh baa ku shidan waan aragnaa fiira gaar aan u leenahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa sugeysa toosh baa lagu hayaa dadkaasi waxa weeye fasax waxa weeye saxiix oo saxiix warqadii lagu toogan laa tirka la istaajiyo.